waliba laynka u dambeeya bulsho ganacsi barataa guulkeeni mayse gaaro lahaanshaha ha la gaasiraanay waxa weeye maanta sida ay xaalka Soomaaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa muxuu ahaa maasada iyo dibaabo Cabdiqays baa lahaa maanta bishu tahay 4-20 bishii tobnaad 2021 waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga wadani arrinta la xidhiidha shirkadda Dubai Fly Dubai iyo Soomaaliland oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada ee shirkaddaas oo ay ka gadowday ama ay ka carootay go'aan ay soo saartay hay'adda duulimaadyada madaniga ee Soomaaliland go'aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubai iyo Soomaaliland la yareeyey laguna soo koobay shirkadda Dubai Fly inay 2 maalmood timaado 2 maalmoodna Carabiya 2 maalmood kalena Delta Airlines sidaasay hay'adda duulimaadyada shalay ogaasimo hadlay uu yiri dabadeed waxa wararku ay sheegeen oo saxaafaduna soo warisay weli waan qolaha rasmi ka soo bixin shirkadda Fly Dubai inay iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada Soomaaliland ku imanaysa khilaafkan in dugtiin mooyi 2 bilood ka horba la soo aftaro waxay wadanka ka maqnayd sanad iyo dheerad Fly Dubai oo muran kale oo isla jiitamay u dhaxeeyay Soomaaliland iyo iyada 2 bilood ka horba heshiiyeen ayaa la dhameeyay haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii oo joojinimo yiraahdeen iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsan inay cadaalad darro tahay arrintaas baa halkan mowqif xisbi aan rabaa inaan ka caddeeyo xisbiga muxuu ahaa wadani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn dastuurkuna ganacsiga Soomaaliland xor buu ka dhigay qodobka 12-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadiida suuqa xorta ay ku saleysan yihiin ganacsigeenu wadan halkaas u taagan yahay arrintan waa arrin la xidhiidha tartanka waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo shirkadaha kale in loo xaglinayo arrintaasoo aanu aad u cambaaraynayno ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno ganacsiga Soomaaliland waa xor waxaa kale oo jirta in dastuurka Soomaaliland qoyska madaxweynaha ka mamnuucay haba yaraatay inay ganacsiyo gaar ah ku lug yeeshaan sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto waana dhacday waxaanu aaminsanahay suuqu inuu xor yahay in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan arrintaas waxay faa'iido ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Soomaaliland waxaa jirta in tigirka matalan Dubai iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Al Arabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay Yurub oo kale lacag 400 oo dollar bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale hadii aad qiyaasto sanadka oo dhan 100,000 qof ee Soomaaliland yimaada sanadkii 2019 oo xilligii statistics-ka u dambeeyay duulimaadyada aynu haylnay ah 100,000 qof ee yimid Soomaaliland kana duulay hadii Fly Dubai meesha ka baxdo waxa qaaliyoobaya tigirka waxa ummada Soomaaliland jeebabkooda lagala baxayaa lacag ku dhow $30 million oo u badbaadi lahaa hadii ay Fly Dubai shaqeynayso waxaanu aaminsanahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri culaysyo ujeedadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimo markuu hadlayay wuxuu yidhi iyada iskeed oo iskaga tagtay anagu maanaan joojin dad waaweyn buu la hadlayay agaasimo aad baan ugu xumayn sida uu hadlo agaasimaha duulimaadyadu inuu sidoo hadlay aad baan uga xumaday waaweyn baan nahay ummadda reer Soomaaliland waxaasi caqligooda iyo karaa iyo garashadooda ceeb ku tahay
sababta ay u joogtisay agaasi waxa weeye go'aanka aad soo saarteen idinku ee aad ugu xaglinaysaan shirkada gaara ummadda reer Soomaaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadiya xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Soomaaliland ee lagu qaaliyeeyay tigirka. In shirkad gaara ay Soomaaliland u xaglisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray oo ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay, wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aad na leedahay shirkadda magaca leh il gaara ku eega oo iyadaha ula dhaqmina sidaad ula dhaqantaan shirkadaha kale. Way ku jirtaa meel buu waraaqdu taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World, wuxuu yidhi waraaqda ereydiisi baan isticmaalaya ku qoray adduunka oo dhan maan ka shaqayna, weli maanaan arag wasiir. Hadda adduunkan ka shaqayna dhan haddaan DP World lahay wasiir, waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha, shirkadaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda, waa arrinkii shirkadii daqiiqda. Maanaan arag buu adduunka 70 dal baan ka shaqayna, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Soomaaliland shirkada gaara waxa ta qaarna ka ahato waa arrin macruuf oo leegi hadalkaaga siman shalay waxa ku jiray. Waxaan u daneynaynaa shirkad maxalli ah oo dalka laga leeyo la yiraahdo Dell Airlines ayaan u daneynaynaa markaan sidan dib u habaynta khadka ku sameyno Dell markaa carab ku dhuftay taalifteedu mar labaad waxa ay ku tahay dadka. Haddaad shirkada maxalliga u daneynaysaan, su'aal baan weydiinayaa halkan xukuumadda Soomaaliland maalgashiyada Soomaaliland ugu waaweyn ee ka hirgalay waxaa ka mid ah shirkadda, waxaa ka mid ah shirkadda Coca-Cola. Waa xaweeyi Coca-Cola waa shirkad weyn oo dunida sumcad ku leh, Soomaaliland maalgashi weyn bay ku samaysay. Haddaad shirkad gaar shirkadaha u danaynaysaan dalka laga leeyay, bal xukuumadda Muuse Bihi hogaamiyey waxaan weydiinayaa su'aasha kookahan kale ee waddanka yimaada ee aan waddanka laga soo saarin maxaa loogu dalin waa shirkadda kookaha ee maxalliga ah. Uma danaynaysaan daalo been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa la kula qoyska madaxweynaha shirkadu ku jiro ayaa loogu danaynayaa arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Soomaaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana anagu waan ku cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo, khadkana ha la fasaxo. Shirkadaasi iyada taqaana sida isku bixinayso afkii uu shalay ku hadlayay waxay ahayd wax afkii sidii nin shirkad loo kala buu ahaa, iyadaa shirkadda falaay dubay danteeda garanaysa. Marka waxaanu rajaynaynaa sida khadadka kalaba matalan Ethiopian Airlines waxay timaadaa 7 maalmood buu timaadaa, weliba maalmaha qaarkood 3 diyaaradood baa labada gelin yimaadaa. Marka waxa weeye sidaas la mid ah iyaduna xaq u leedahay. Mushkilad waxa weeye waddankeenni waxa ka dilaacay koronkor, dhibaato weyn oo dhaqaale jira, boob baa jira, sal awoodda shaarka dowladda loo isticmaalayo in lagu boobo ummadda. Markaa xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay mabaadiida suuqa xorta, wuxuu aaminsan yahay tartanka xorta, wuxuu aaminsan yahay in maalgashiga shisheeye la soo dhaweeyo, in shirkadaha sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, in bulshada Soomaaliland loo turo oo halka qiimaha jaban leh ata halka danta ummadda ku jirto. Sidan iminka waxa weyn ummaddii Soomaaliland jeebabkoodii la baadho ilaa $30 million oo dollar baa sanadkii u badbaadi lahaa dadka duulimaadyada Soomaaliland raacaya haddii falay dibe shaqaynayso. Haddii kalena $30 million oo dollar oo dheeraada ayaa shirkadahan loo xaglinaya u tegaya. Marka arrinkaasaan halkaan u imid inaanu xambaarayno, aadna waa nagu xunnahay.